سفيرka دولادا إنجريس كوفا ديجا مغالادا مقدشو ميجال ايا شاگاي اناي دولادا فدرالكا سوماليا اي لادا هاي قوانكا كاقيب قلكا عيدمادا اتوبيانكا حول قلكا عصوب دالكا سوماليا كابلابانيا بشا جانوري اي سندكا عصوب كاس او ميدوغا افريكا او قيبكا يهي دانجريها يا حسين سوماليا اي غاليسو وجي عصوب سندكا لباكن شاني لباتنكا iyadoo ay la wareegi doonto hoggaanka howlgalka cusub ee midowga Afrika ee AU sam loo soo gaabiyo dalalka ka qayb galayna waxaa lagu soo dareey Masar iyadoo tirada ciidamadana laga dhigi doono 12,000 oo askari waxana ay bedeli doonaan howlgalkan hadda socda ee ATMIS oo waqtigiisa ku eeg bisha December ee sanadkan isagoo hadalka sii wata safiirka dawladda Ingiriiska ayaa xusay مهمت دائلة دهاي إن لاح ترامو مدح بناني ده دالك الصوماليا إسلام أركانا أو سيس عدو إسكاشيغا دينا عا أمريكا إي كده حيا دالك غوالك جيسك أفريكا ما داما إي دقال كل جران حوغاق أورورك الشباب دنجره يا شاگين دولاد ده إنجريسك إي تاگر سنتهاي دادالة ده دبلوماسي ديد إي ودو دولاد ده توركيغا oo lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda diblomaasiyadeed ee ka aloosan gobolka geeska Afrika gaar ahaan midda u dhaxeysa Soomaaliya iyo Ethiopia mowqifka dawladda Ingiriiska waa in la helo wadooyin awood siinaya ciidamada hadda jooga dalka Soomaaliya inay isaga soo baxaan wadanka isla markaana ay ka shaqeyso dawladda federaalka Soomaaliya wajiga xiga iyo kala guurka dhinaca Amerika iyadoo xoog la saarayo xasiloonida goobii hore al shabaab looga saaray iyo in markaasii la xasiliyo goobahaasi ayuu yiri safiirka dawladda Ingiriiska oo wareysi gaar ah bixinayay dawladda Soomaaliya ayaa dhawaan ku dhawaaqday in hadii Itoobiya ay rabto ciidamadeeda inay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta midowga Afrika in marka hore ay ka noqoto heshiiskii sharci darrada dhinaca badda ay la gashay horaantii sanadkan maamulka Soomaaliland kaas oo kiciyay xiisad diblomaasiyadeed oo sababay in danjirihi Itoobiya laga ceyriyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka dawladda Itoobiya ayaa in ka badan 4,000 oo askari waxay ka joogaan gudaha Soomaaliya qayb waxay ku joogaan heshiis dhinaca amniga oo labada dawladood u dhaxeeyay qaybta kalena waxay qayb ka yihiin howlgalka ATMIS ee midowga Afrika waxana dawladda Itoobiya hadda walaac xoogan ay ka muujisay amnigeeda iyo xasiloonida iyo guud ahaan midda gobolka geeska Afrika kadib markii dawladda federaalka heshiis dhinaca difaaca ay la gashay Masar oo bishii Agoosto hub ay u soo dirtay magaalada Muqdisho iyadoo Masarna ay sheegtay in ciidamo ay u soo diri doonto Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgalka cusub ee dalka Soomaaliya ka bilaabanayo sidoo kale Itoobiya ayaa difaaceeda adkaysay waxayna sheegtay inaysan indhaha ka daawan doonin Masar inay xuduudeeda ay ku soo dhawaato maadaama labada dal colaad ay ka dhaxayso taas oo salka ku haysa muranka biyaha wabiga Nile abka dahabalas oo lagu sameeyay habki ugu casrisan waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya application-ka dahabalas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada